marka waxaan maanta aan buugan soo bandhigay waxa weeyaan in badan baan arkay buugaag badan oo la soo bandhigo oo sheekooyina oo aan anfacahayn ama halkaas uu iga tago oo xaflada waaweyn loo qabto laakiin waxaan bal wax dhaxala oo maxay ahayday ummaddu ay hadhow tolo ka faa'iidi karto dadka u sameeyayun baan isiri maanta labadan buugaa soo bandhigayo in mid waa kimistri midna waa xisaab midkaana weliba waa wadaayo waa fisigis oo saddex maadood adag baan saddexdaaba si isku mid aan u dhigaa oo aan aada wax u dhigaa kimistariga waxaa lagu talagalay in buugga kimistariga ah haddii qofka aan weligii kimistari dhigan uu kaasoo keliya dhigto oo buuggaasoo keliya uu saan uu muraajiciyo saan uu qaato waxaan aaminsanay imtixaanka inaanu eh ka hooseynayn haddii buugaa kimistariga waayo waxaan isku soo ururiyey foowan ilaa foofoor ayaan isku soo ururiyey waxaa ku dhex jira ilaa ku su-aalood iyo jawaabahoogii waxaa ku dhex jira shan imtixaan oo foofooradii hore laga qaaday in ayaa ku jira oo haddana ka shaqaysan waxaan ugu talagalay ardayga foonfoorka imtixaanka u diyaar garoobay hadduu kaasoo keliya akhristo inaad ku filan tahay buugga xisaabta xisaabta aada baan ugu dheeraaday in waxaan bayskii hoose ilaa aydhkii oo galaaskii sideedaad ah xaggii ugu hoose ka soo bilaabay chabter walba waan isku soo xidhiidhiyey ilaa iyo aan gaadhsiiyey xisaabta lagu dhigto jaamacadda sanadka hore lagu dhigto micnaheedu waxa weeye waxaan isku soo xidhay jaamacaddii iyo maxay ahayday dugsigii sare ayaan isku soo xidhay qofka buug labada buug waa laba buugba xisaabta ayay isku noqdeen qofka labada buug saani u qaataana dhammaan wixii tiknoolojiyad ku saabsan ama injineer ha noqdo ama waxaa tiknoolojiyadda caalamka isku gumaysanayaan oo dhan ku saabsan labada buug way ku filan yihiin yacni bays ahaan way ku filan yihiin oo waxay noqonayaan qof bayskiisu aada u dhisan yahay ayuu noqonayaa buugaag aada badanna waan ka soo tixraacay oo waan ka soo diyaariyey labada buug ee xisaabta in waxaa soo akhriyey in guddoomiyaha jaacadda beder wuxuu markii uu soo akhriyay kadib ii sheegay in jaamacaddaysa ama jaacadda guddoomiyaha ka yahay sanadka hore uu uga dhigi doono maxay ahayd manhaj uga dhigi doono waxaana ku dhiirigelinayaa xisaabta jaamacad u dhigaan aada baan ula socdaa wax dheeraada mooyaane wax ka naaqusan kuma jiraan labadaa buug wax dheeraada laakiin waad ku arki doontaan insha allah in waxa aan u mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay iyo madaxda in markii aan la hadlay in sida fiican igu soo dhaweysay inay markiiba ka qaybgelayaan ayaan maxay ahayday u mahadnaqayaa waxaa kaloo marnabaad aan mahadnaqaygii hore aan ka yilaabay saaxiibkay xildhibaandobax oo isna war siyaasadeedka midnimo isaguna maxay ahday soo wada oo laakiin ku dhawaaqay in waxaan ku soo gabagabaynayaa in fisigiska isaga kole barnaamij baan ugu wadaa waxaan doonayaa in aan samayno inta badan dugsiyada farsamada gacantay waxa ay ku shaqeeyaan maxaa aday farsamooyinkii hore ayay ku shaqeeyaan oo dee wixii lixdankii farsamada gacantu ahaynba maanta weli la wadaa laakiin weli lama samayn iskuulo in tiknoolojiyadan cusub in la jaan qaada oo farsamada gacanta waxay ku saabsan tiknoolojiyada kolba heerka ay kolba marayso weli lama samayn waxaan aada ugu mahadnaqayaa madbacadda qaranka oo aan horumar weyn samaysay oo aanu markii ugu horreysay aan ku fikiray inaan maxaaday buugaag taabaco aanan tegin meelaha baraifadka aanan tegin laakiin aan arkay kabaasitiga ay madbacadda qaranku leeday waxaan ugu mahadnaqay walaalkii maxamuud raage in dadaalka badan ee uu geliyey waxa aan dowladdana aan ku dhiirigelinayaa in waxyaala badan baa ayaa weli baraifadka laga daabacdaa haddii ay kabaasitiga leedahay madbacadda qaranku inta dhaqaalo kale meel kale lagu bixin lahaa hala horumariyo in intan iminkay taaganta in ka badanna in maxay ahayday ha lagu sii meel hala sii maalgeliyo
سيأي كبستك دوسي وينادو وحيالها اي دولدو محاد اوبا هاته العاكتة بنا كوب حساوة تابع عدانا تيم العاكتة ديب دولدها وصول لغتو او ان مدعادو هاد تابع عدو ان وحا كمي دا منهج كوكرا وحا جرب واقع ان هرون سمي ان اما كوا وحا دا رتارده دا فوفور كا اتحانه دا فوفور كا قيليا واقع يبسدان او سادو حبرشاد يبسو او لايلا كي قليلا او اتحانه دي هره او لسو رولي waxa jira labada buug ee xisaabta ee paper 1 iyo paper 2 ga ee wasaaradda waxbarashada ardayda Soomaaliland oo dhan ay iibsadaan markay imtixaanka four galayaan labada buugna ana hore u qoray oo waa laba buug labadan buug ka sii horeeyay wasaaradda laga qaadatay in ardayda wala oo ka soo fafori buugta uu iibsadaa imtixaanadii hore laga shaqeeyay ayaan maxay ahayday ayuu ka tixraaca hawshaana ana hore u qabtay in fiisiga iskala shaala waa sawada waxa qorshaha loo yaalo waxa weeyaan in practical kana aan u raacno oo aan si gaar ah buugiga soo jaan qaadno xisaabtu waxa ku soo gabagabeynayaa markaan qorayay ardayga imtixaanka fafoorka jiraya sida buugga hore aan qoray imtixaanada lagu imtixaanadii hore ahaa aan qoray sida chapter-ka isku xigan ayaa buuggana isku xigan marka qofkii soo chapter-kii imtixaanadana akhriyaya ayuu kan oo faafasan la yahay jaamacayn gaarsiyeena oo akhriyaya deenow saas isku la jaan qaadaya assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.